السلام عليكم أصحابتي قالقة شرفت لك وسود هذا channel كيغا أميراس كوزين أصحابي ما تحاني وضع هيلب كان قروح لبضن وهيلب ليلة آد ومع آدنا أفضل كفايديسي وعن فيديو هدوك عجب قليو لايك الشير كان بقيلن آدي ومهات سنتين سوني تجابية انتو waxaan soo saartay digsi waxaan ku soo shubay saliid qiyaasteeda ah waxaan kale ku soo darsanayaa qorfe iyo heelka waa laba xabo saddex xabo camal asxaabay waxaan ugu darayaa carafta ayuu masha Allah ka dhigayaa hilibka hadhow caraf saaid ayuu yeelanayaa waxaan kale ku soo daray basal aan soo jarjaray hal xabo ah iyo toon laba xabaan soo tumay intaas si fiican isku shiilaysaa ka bacdi waxaan ku soo darsanayaa hilibkii aan si fiican u soo dhaqay hilibku waa hilib aan baruur badan lahayn waa hilib masha Allah aad iyo aad u wacan u fiican dheelada midka laga sameysto waa asxaabteeda waa kaasa hilibkii aan ku soo shubay wuxuu ahaa 1 kiilo ka bacdi waan isku gadgadinayaa waa soo laabtay haddana waxaan rabaa inaan isku gadgadiyo saliidii iyo basashii iyo maxay hilibkii waa isku yara huureen markaan waxaan ku darsanayaa xawaajiyaal tiro badan aan ku dari doonaa insha Allah ka faa'iideysi wacan koodan waxaan ku darsanayaa yaanyo shiishid waa yaanyo shiishid half xawaajigan hilibka loogu talgalay meat masala ah ku qoran waxaan asagana ku soo darsanayaa oo badneen hilibka maadaama loogu talgalay waa u jeedin qiyaastan ku soo dar waa qaado buuxdo paprika waa barbarooniga shiidan asagana waxaan ku soo darsanayaa qaadada afkeeda hore buuxdo waxaan kale ku soo darsanayaa curry powder oo badneen asagana bisbaas uu leeyahay aad iyo aad u wacan yahay waxyaro xawaaji iyo waxyaro huruud ah iyo waxyaro filfil aan ku soo darsanaynaa asxaabteeda xawaajiyaasha aad uma badno laakiin dhadhan wacan bay u yeelayaan inta hadaa haysanin waxaad sameynaysaa xawaaji dhudhuubka ayaa tumeysaa ka bacdi ayaad ku darsanaysaa waa u jeedaan asxaabteeda waad isku gadgadinaysaa digsiga yar afwan waa isku gadgadinaysaa ka bacdi waan daboolayaa adiga 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo camal u daboolnaanaya dabkan waa u gaabinaya markay isku huuraan ayaan biyo ku darsanayaa waa kana asxaabteeda waan soo noqday waa isku huureen si wacan masha Allah biyo waxaan ku soo darsanayaa 2 koob ah qiyaasta 2 koob oo biyo aan ku soo darayaa saas ogaada dhib ma lahan haduu biyaha ka bato hadhoodi biyaas meel ayaa la dhigayaa bariis ayaa ku karsanayaa muhiimadu waxa way bariis hilibka inuu noo karo digsigaana waa pressure cooker dhaqso karinaya digaaga ku soo darayaa waa diyaar markaan waan daboolayaa adiga 25 daqiiqo camal ayuu karayaa ka bacdi ayaan isku soo laabanaynaa digsigan si wacan buu wax u kariyaa waa kana asxaabteeda sharafta leh 25 minutes ayaa maqnaa markaan aad iyo aad buu u karay hilibkii ka badan haduu saarnaan ahaan hilibka sooru noqon lahaa marka dhaqsaan ku soo gaaray diyaar waaye digsigan hadda u bedeladay asxaabteeda maraq soo haray wakaasa maraqan korka ayaad uga shubeysaa inta ka soo hartana bariis ayaad ku karsanaysaa asxaabay oo jeedin digsigii waan soo bedelay maxaa yeelay digsigaas uu yara marka kana nafaas leh hadda waxaan soo qaatay barbarooni basal iyo karooto aan si dhuudhuub u soo jarjaray oo jab aheed intaan ayaan waxaan rabaa inay isku huurtaan rabaa insha Allah waan daboolayaa 5 daqiiqo ka maqnaanaya 5 daqiiqo kadib ayaan isku soo laabanaynaa markay si fiican u soo huurto isku karaan
وكان أصحابتي قالقة كرال نقطة قيلة عرورتا ولا له شرفت له واكا دكسي سفي عن أيو ومحيدي وان دبولي واسكوه ريسا dabkan waa u gaabiyey waxaan rabaa inay si fiican isku dhexgalaan karootadii iyo barbarooniga yaa carafta inay gasho waana kana masha Allah sidaan ayay iskugu hureen guduud ayuu noqday hilibkii kaaliska arag jileec saaid waa aniga idinka hubo asxaabay soo tijaabiya sidaan aniga u sameystaa hilibka aad buu u macyahay aaduna u fudud yahay uga faa'iiday familka caruurta iyo nafsadaadaba insha Allah waxa arta ku cuni kartaa haday noqoto bariis deertu waxa jeceshay okay marka aniga muhiimada waxay ahayd inaan idinkaga faa'iideeyo sidaan u sameysto hilibka la shiilay soo tijaabiya idin leeyahay aad ugu mahadsantiin sida wacana ila socoteen ilaa ajir xasanada in ka siiyo walaalahayga sharafta leh alaabtan kasoo tuurta ramadaana noo soo dhow ilaahay nabadan ugu gaarsiiyo waxaan idin leeyahay in advance ramadaan mubaarak ramadaan kariim waka soo tijaabiya dheeladeena insha Allah aad ugu mahadsantihiin walaalahayga qaaliga intaan ayuu noogu egyahay hilibkeeni sidoo kale asxaabteyda waxa idin keenay alaab jeexjeexa u roon caloosha hooyooyinka uurka leh hooyo gabdhaha oo cayile xogo hilibka yara leh oo jeexjeex garbaha ka gale waxa idin hayaa alaab muhiim ah oo idin anfaci doonto waa alaab masha Allah jeexjeexa muddo bil iyo bar gudaheeda kaaga bixinayso waxaad ka helaysaa dukaankayga wuxuu ku yaalaa Nairobi sigiska qaasatan Hotel Sakina underground-ka ayaad galaysaa Amira's Cuisine dukaankeeda meesha ayuu ku yaalaa waxaa sidoo kale idin hayaa suumankii caloosha yareynaaye iyo kareemkii oo baruurta gubayay alaabahaas dhan yaa alaykum asxaabteyda kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine asxaabay maanta waxaan wadaa war farxad leh waa Amiro idin furtay dukaan cusub wuxuu ku yaalaa Kenya qaasatan Nairobi isli sigiska ayaad imaanaysaa Hotel Sakina wuxuu ku dhagan yahay masaajidka sigiska ka bacdi qaybta hoos oo jaraanjarada ayaad soo dagandagaysaa underground-ka ana ku yaalo dukaankayga lugtaan ayaad soo raacaysaa ilaa dukaanka ayay idin keenaysaa soo dhawaada kusoo dhawaada dukaanka Amira's Cuisine gacmo furan qalbi saafi ah asxaabteyda sharafta leh waxaan idin keenay alaabo masha Allah oo idinkugu talgalay insha Allah waa idin wada tusi doona lugta ilaa dukaanka ayay ku keenaysaa qaybtani hoos waxa lagu gadaa dahab waa suuq cusub insha Allah soo dhawaada idin leeyahay gabdhahayga sharafta badan waa kaasa saa u soo socotid dukaanka ayaad imaanaysaa waa ka Amira ayaa ku qoran masha Allah nafaqooyin alaabtii caloosha lagu jaraayay alaabo masha Allah oo heer sare ah alaabihii naasaha lagu adkeenayay alaabihii jabibada lagu carfinayay masha Allah tabarakallah soo dhawaada idin leeyahay gabdhahayga sharafta badan insha Allah dukaanka aniga joogo waad heleysaan soo dhawaada gacmo furan kuna soo dhawaada dukaankayga cusub insha Allah lambarkaygana waa kaasa ila soo xiriira waxyaabaha u baahantiin dhan waa idin keenay insha Allah waa ino dukaankeena cusub halon ka maqneen suunkii caloosha lagu yareynayay waa suunkii masha Allah gabdhihii umulaha ahaa gabdhihii maxay caloosha ay ka fakatay oo caawin lahaa waa suun masha Allah kuwii hore ka fiican oo shinyeer leh kusoo dhawaada idin leeyahay suunkan waa idin hayaa alaabo kale masha Allah waa idin hayaa suunka waad xiranaysaa shinyeerkaad ku xiraysaa ka bacdi wuxuu leeyahay saas ayaad u xiraysaa hub waa u jeedaan laba qaybood leeyahay labada qayboodna waad isku xiraysaa masha Allah aad u fudud yahay kuwii hore kana kamac kusoo yaaca idin leeyahay asxaabteyda waxaan kaloo idin hayaa alaabtii suunka intaad xiranin ka hor aad caloosha marin lahayd 5 days calooshaad marinaysaa baruurta ay dhalaalinaysaa ka bacdi ayaad suunka ku xiraysaa way huuraysaa ku dhac caloosha yaa muddo 7 bari gudahooda waxa la rabaa inaad caloosha iska yareysid sidoo kale waxaan idin hayaa alaabtan hip lift abal lahaa waa alaabtii qaarka dambe lagu adkeynayay oo jilcay masha Allah waa alaaban inaba caadihin ayadana waxa kaloo idin hayaa alaabtii naasaha jilcay lagu adkeyn lahaa oo korku ugu qaadi lahaa breast waa kana sagani masha Allah waa alaaban inaba caadi ahaan waxa kaloo geeska idin yaalana waa alaabtii kubka waa wareey alaabtii kubka ay gacmaha caatada lagu kubcin lahaa kusoo yaacan idin leeyahay alaabihii ugu dambeeyay ayaan idin keenay asxaabteyda sharafta leh alaabtan lugaha
kubka gacmaha ayay bucbuc ka dhigaysaa yah maasha allah tabaarakallah ayadana qiimo jaban ayaan ka siinayaa kusoo yaaca waxaa kaloo ka maqneen alaabihii gabdhaha uurka lahaa oo caloosha stretch marks ka lahaa ama gabdhihii umulaha ahaa oo caloosha jeexjeexa ka lahaa alaabihii ka baabi'in laheyd ayaa idin hayaa maasha allah ayadana kusoo yaaca waxaa kaloo ka maqneen alaabihii aan idin soo saaray oo kamid ah kareenkeyga hair maskigii waa nafaqadii timaha agoolka iyo maxay ahaday timaha daadashada ka yareyn laheyd saliiday la socotaa maasha allah ayadana caadi ma ahan waa nafaqo timaha daadashada ka istaajinayso geeska waxaa ii yaalan waxaa waaye creamkii waa cream hadaa umul tahay ama aroosad intaad arooskaada galin ka hor hadaa marsad qurux kaa dhigayo gacmaha lugaha iyo qoorta jirka dhan isku kaa ekeysiinayo aniga idin soo saaray alaabo maasha allah aan ka sameeyey kusoo yaaca idin leeyahay gabdhahayga quruxda badan waa ka yaa la moogaan alaabtan waxaad ka helaysaa dukaanka Amira's Cuisine soo dhawaada gacmo furan gabdhahayga sharafta badan suunkaasna intuu idinka dhamaanin kusoo yaaca idin leeyahay waa suunkii ugu dambeeyay ugu macaanaa insha allah soo yaaca nafaqadii iyo saliidiyo iswatana waa kana alaabtii kalena oo maxay qaybta hoose jabibada lagu carfinayana kama maqno insha allah waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada dukaanka Amira's Cuisine oo waxyaabihii aad u baahneedeen idin soo saartay waxaan idin leeyahay soo dhawaada ballanteena waa 6 Street suunkaana intuu ka dhamaanin kusoo yaaca idin leeyahay lambarkeygana waa kan kor saaran insha allah gacmo furan qalbi furan kusoo dhawaada aad iyo aadana u mahadsantihiin inta video isku kulmayno sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh